xilligan sida wada ogtihiin ba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin waana arrin lagama maarmaan ah si dalkaanu u helo xasilooni iyo horumar doorashooyinku inay ku dhacaan waqtigooda dabcan sidaa wada ogtihiin waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo laakiin weli ma dhicin mucaaradku mar walba aragtidoodu waxa waaye in la helo doorasho xura oo xalaala oo dadka soomaaliyeed iyo dadka soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan doorashaduna waa arrin qaran ma aha arrin dala gaar ay u leedahay marka waxaan aaminsannahay in weli waqti arrimahaas lagu xalli karo la haysto dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii laakiin laguma guulaysan weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay natiijadoodana la wada aqbalo mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaaya annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka sidaasna doorashooyinku noogu qabsoomaan dalkaana waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay dhaqankii wanaagsanaa ee 4 sanaba in doorasho aan qayra ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka al-shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mida arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh dadka soomaaliyeed meeloo joogaanba culays ku haysa saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka waxaana idiin ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca mucaaradka inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto dadka soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo waan ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan mathalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka nabad ka soo shaqeeyey haddana u taagan nabaddaas mana ogin cid mataqaanaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geel uu dhigay marka waxaan leen gogoshii nabadeed ha la fidiyo ha la isugu yimaado hana laga wada hadlo wax mataqaanaa lagu kala aragti duwan yahay aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu